Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada youtube-keena Somali Youth Scholars. Haddii ay tahay markii kuwaad soo boqotay youtube-keena soo dhawaayaan ku leenahay walaal. youtube-kani waa youtube aan ugu talagalnay inaan ku caawino dhalinta Soomaaliyeed oo nagu soo gudbino deeqada waxbarashada iyo maanta fursadaha ka jira dunida dacaladeeda. Insha Allah maanta waxay raayeen isla eegi doonaa qodob yar ku saabsan DV Lottery-ga. Email yar baa soo gaaray oo ku saabsan qof ka mid ah dadkii DV Lottery 2022 dadkii ku guuleystay oo nala wadaagay wixii uu kala kulmay safaaradda iyo waxyaabihii laga weydiiyay. Emailkiisii wuxuu ku bilaabay: Asalaamu calaykum walaal, magacayga waa Ilyas reer Garowe laakiin ku noolaa in muddo ah Muqdisho. Waxaan ka mid ahay guuleystayaashii DV Lottery-ga 2022. case number-keygii wuxuu u dhaxeeyay 200 ilaa 500. yacni meeshaan waxaad ka fahmi kartaa in uu case number-keyga yaraa, yani case number-kiisa uu yaraa maadaama 200 ilaa 500 ugu dhaxeeyay. Alxamdulillah, ugu dambeyn fiisaha waa helay oo ilaahay iguma uusan dhibin. Interview-ga waxaa ku galay dalka Turkiga oo xagga ayaa ku noolaa muddo sanad ah. Case-keyga single ayuu ahaa, yani qof keli ayuu ahaa, يعني qof xaasle muusan ahayn. Waxaa interview-ga galay bishaani hadda dhamaanaysa January 2022 dhexdeeda oo maanta yani 31. Then wuxuu dhahay digniin. Inkastoo dhib badan aanan la kulmin, haddana waxaa jira wiil aynu asxaab nahay oo reer Garowe ah oo isku maalin aynu maraynay interview-ga. Wiilaya jiray oo interview-ga isku maalin marayn. Wiilkani ayaa dib loogu soo celiyay warqadihii uu la tagay safaaradda. Wiilkani ayaa wuxuu la tagay safaaradda warqadihii dowladda dhexe ee Garowe, laakiin safaaradda waxay rabtay warqadihiisa in uu ka soo qaado dowladda federaalka Soomaaliya Muqdisho, oo waxay ku dhaheen waxaani ka rabnaa inaad warqadahaaga Muqdisho ka soo qaadato, khaas ahaan warqadaha dhalashada iyo midda baarista. Fiiro gaar ah, dhibaatadani safaaradda waliba kama jirto, laakiin mar waliba waxaad isku daydaa inaad wax dhibaato ku keenay iska ilaali, yani wax dhibaato ku keenay mar walba ka fogow. Ugu dambeyntii wiilkaasi hadda fiisihiisa waa la siiyay oo warqadihii uu soo bedelay, yani warqadihii loo diray ayuu keenay oo fiisihiisa uu helay wiilkaasi. Aniga haddaan wax yar idinkiiga sheego wixii su'aalo ahaa ay i weydiiyeen ayaa ahaa sidaani. Su'aalihii la weydiiyay ayuu nala wadaagay. Su'aalihii waxay ku bilaabanayeen CO, yani Chief Officer, yani qofka xafiiska jooga oo wareysanaya qofkani. Waxaa la dhahay, hey, welcome, hope you have a great day, Mr. Ilyas, how are you? Soo dhawo Ilyas, waxaa rajaynayaa maalin wacan inaad ku jirtid, sidee tahay? Then wuxuu ku jawaabay, waa mahadsan tahay, fiican. Then waxaa la weydiiyey oo la dhahay, do you need any translator or you good to go? Yani wax turjumaad, qofku cabi turjumaan miyaa u baahan tahay mise yani sidaan okay ku waa ku socon kartaa. Then wuxuu dhahay, mahadsanid, English waan garanayaa ee uma baahno wax turjumaan ah, yani uma baahno wax turjumaan. Then CO meeshaan ma fahmin, yani wax muusan soo qorin. Then wuxuu dhahay, waa la idaariyay kadib su'aalo ayuu igu bilaabay, yani dhaar buu maray. Then su'aalo baa la weydiiyey. Su'aalihii wixii la weydiiyey ugu horeeyay wuxuu ahaa, why you are in this country, why not Somalia? Yani maxaad dalkan u joogtaa, yani dalkan Turkiga why u joogtid, maxay tahay, yani maxaadan dalka u joogin Soomaaliya? Then wuxuu ku jawaabay, arday baan ahay oo halkani ayaan wax ka bartaa. Then waxaa la weydiiyey sidoo kale, maxaa bartaa? Then wuxuu dhahay, masters ayaa hadda wada, yani master degree ayuu meesha ka dhiganaya, yani Turkiga master degree ayuu waday. Then waxaa kaloo la weydiiyey, Ethiopia maxaad ka qaban jirtay? Then wax baan ka baran jiray oo degree baan halkaas ku diyaarinayay. Yani Ethiopia way ka warhayaan, yani formka ay DS260-ga, yani wadamada tagta waxa awil baa ku soo qortay Soomaaliya. Iyaga markii su'aalaha maxay ka imaanayaan? Formkaasi aad soo buuxisay DS260-gaas ka imaanay su'aalahan. Then way ogyihiin wax walba. Then waxaa kaloo la weydiiyey, then wuxuu dhahay yani Ethiopia degree ba halkaas ku diyaarinaya, yani batchkiisa waxa ku diyaarinaya.
then wuxuu dhahay qofka xafiiska jooga oo wareysanaya, that's good, well done, midaas waa arrin fiican, hambalyo. then wuxuu ku jawaabay wiilka, mahadsanid. then waxaa la weydiiyey USA maxaa ka qaban rabtaa oo ku qorshaysan, yacni maraykanka markaad tagtid maxaa ka qaban rabtaa oo ku qorshaysan. then wuxuu ku jawaabay inaa waxbarashada sii wado oona nafteyda iyo dadkeyga ana caawiyo, yani ayuu ku jawaabay, yani inaa waxbarashada sii wado dadkeyga iyo dalkeyga caawiyo ayaan rabaa. then wuxuu dhahay that is awesome, midaas waa cajiib. then wuxuu dhahay wiilkii haddana in muddo ah ayuu igu aamusnaa, kadib ayuu igu dhahay fiisahaaga waa aqbalay oo 2 isbuuc ka bacdi ayaad BTT ka heli fiisahaaga oo nolol wanaagsan iyo safar wacan baan ku rajaynayaa, taxadir. then fiisihiisa waa la aqbalay. then BTT ayaa fiisihiisa uu ka heli doona, yani BTT waxaa waye shirkad ka shaqeysa dowladda Turkiga, yani dowladda Turkiga ee leedahay, waxaa waye boosto waaye, yani wax markaa rabtid inaad gobol kale u dirtid camal, warqada inaad dirtid camal waa boosto BTT waxaas lahaa. marka yarkan emailkan ayuu nala wadaagay, fiisihiisa wuu helay. wax digniinta uu siiyeen waxaan haday warqadahaaga ay jiraan, yani goboladan ha ka soo qaadanin, yani sidaan dareema yani siduu ula jeedo, yani muqdisho toos iskaga tag, dowladda federaal ka soo qaado warqadaada. midaas waxaa isdhiilay, yani waxaa waay adiga waa kuu fiicantay, hadii inta hadhow yani waqti kaa dhumi lahay oo lagu soo celin lahay, inta ka bax lagu dhihi lahay. marka adiga waxaa waay dooqa garanaya wixii ku wanaagsan. marka videogan intaa ku keenanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.